iyadoo galinkii dambe ee maalinimadii shalay ahayd roob xooggan oo dabaylo wata uu ka da'ay deegaano ka mid a gobolka Awdal. Magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ayaa waxay ka mid ahayd meelaha uu sida xooggan uga da'ay roobka dabaysha watay. Roobkaas ayaa laayaha hadda inta la ogsoon yahay waxa uu geystay khasaare hantiyadeed, waxaana uu saqafka sare roobka dabaysha watay uu ka qaaday guryo badan oo ku yaala gudaha magaalada Boorama. Duqa degmada Boorama Salebaan Xasan Xadi ayaa waxa uu subaxdii hore saaka socdaal soondheendheena uu ku tegay qaar ka mid ah xaafadaha khasaaraha u geystay roobkii dabaysha watay ee shalay toole casar liqii ka da'ay magaalada Boorama. Intaasi kadib, maayirka magaalada Boorama Salebaan Xasan Xadi ayaa waxa uu warfidyeenada uu kula hadlay xafiiskiisa, isagoona faahfaahin ka bixiyey khasaaraha uu geystay roobkii dabaysha watay, isagoona bulshada ugu baaqay in laga foojignaado khatarta roobka. Maanta waxaan warbixinta idin siinaya waxa weeyaan, horta Ilaahay baa loogu xamdiyeya roobkii inoo bilaabmay. Boorama xalay roob fiican baa ka da'ay, dhibaato muu geysan runtii, dabayl iyo wuxuu lahaa dhagxaan baraf daadanaya, laakiin wax dhibaato ah oo dad ah ama oo dhimasho ama geysan, laakiin guryo dumay iyo way jireen iyo dhaqaale uu burburiyey. Marka waxaan leenahay bulshada, biyuhu waa nimcooyinka Ilaahay, khatarteedana way leedahay. Saddex arrimood baan doonaya maanta halkan aan kusoo hadal qaado. Saddex arrimood waxaa ka mid ah dadka degan dhulka riskiga u ah roobka inay ka fogaadaan. Sidoo kalena duqa degmada Boorama Salebaan Xasan Xadi waxa uu fariimo isbarkan u diray shirkadaha leedhka iyo kuwa guryaha dhisa, waxaana uu tilmaamay waxa kaloo iyaguna meesha aan doonaynaa shirkadaha guryaha dhisa, wadooyinkii way ciriiriyeen, dhulkii dareenishka loogu talagalay way ciriiriyeen, dadka gaar ahaan dadka laamiyada kusoo jeeda. Waxaad arkaysaa dantii bulshada wuxuu ka horreysiinaya qofkii dantii gaarka ahayd. Halkii dareenishkii biyaha loogu talagalay ayuu sibir iyo marmar soo dhigay si gaadhiga bakhaarkiisa galaya aa u maro, taasina wax soconaya maa, biyihii wadada weyn bay kusoo beedhayaan. Waxaad arkaysaa dad qashin raacinaya markuu roobku bilaabmo, intii hore maxay qabanayeen? Iyaduna waxyaabaha la doonayo inaanu dadka uga digna duleeda muulashii iyo waxay oodayaan dhulkii ay biyuhu marayeen. Waxaan ugu talagalay markaa dadka inaan dignan u dirno oo nina walaalayaal, qashinka shirkadaha qashinku markay idin yimaadaan saara ka daaya qashinkan aad guryaha ku haysataan ee la sugaysaan xilliyada roobka. Midna waxa weeyaan shirkadaha, hadday leer tahay iyo hadday tahay isgaarsiinta, biitooyada waa in la adkeeyo, xarkahana la kala fogeeyo. Goob aanan ku habboonayna in la geeyo ma xarkaha biitooyada wadooyinka aan bannayna oo anaga ku nidhaah laga fogeeyo, taasi waa qodob. Qodobka labaad waxa weeye xarkahan isku duubmay ee tashka bixinaya hadhow markay dabaysha timaado, taana waxaan leeyahay walaalayaal, ha laga hawlgalo, degdeg waxa looga qabtaa haddii Ilaahay dhaafo. Ugu dambeyntii, maayirka magaalada Boorama Salebaan Xasan Xadi waxa uu luuqad adag uu kula hadlay shirkadaha qashinka magaalada ka gura, isagoona sheegay inay ka gaabiyeen shaqada ay bulshada u hayeen. Shirkadaha qashinkana waxaan leenahay edhin may baa lagu jiraa, magaaladii baa la nadiifinayaa, xilli roob baa la galay. Lama doonayo qashin meelaha yaalla in la arko, mas-uuliyadiina haddaad guda weydaan waa laydinka wareejinayaa, haddaan idinku celinayna. Labada shirkadood beryahan gaabis badan baa ku jira, iidihiina way nagu soo dhow yihiin oo kolley wax isuguna badanayaa, roobabkii baa jira, qashinkii oo dhan baa wadoonka yaalla. Xilligan roobkana xanuunaa ka dhasha, waa waxyaabaha la doonayo inaad ka hawlgashaan. Dadkan waxaan leenahay goobaha qashinka loogu talagalay ha keenaan. Waa Imraan Xuseen Aadan, Muqbayaa Telefishanka Caalamiga ee Star TV, Boorama.